xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xaflad ballaaran u sameeyay taageerayaal ku soo biiray xisbigooda munaasabadda taageerayaasha cusub loogu sameeyay hotel kaafi ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga wadani iyo marti sharaf kala duwan waxaana madaxda xisbiga wadani sheegeen in maanta xafladan looga xidhiidhay tiradooda oo ka soo qayb gali lahayd waxaana ugu horeyn xafladan ka hadlay taageerayaasha xafladda loo sameeyay iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga wadani dhalinyaradii kulmiye soo saartay maanta badaha ay ku dhinteen kuwii joogayna dayacbay meelaha sigaarkii jaadka cunaya waa arkaysteen raggay naga xidxidhan xafladda raggii hogaaminayay way xidxidhan yihiin sababta ay u xidhayaan waxa ay og yihiin kolba awooddu xagga ay raacdo axmed xasan inay guush raaci doonto waxay xambaaraynaynaa xukuumadda gobolka iyo tasarada way xambaaraynaynaa waar xali kan uu ragga dee waxba adeer ma tolo cid kastoo ku soo biirta xusbiga wadani oo taageerayaalah waxay u tahay guul gabagabadu waxaa xafladda soo xidhay hogaamiyaha xusbiga wadani iyo guddoomiyaha xusbigaasi cabdiraxmaan ciro waxaanan si aad iyo aad arrinta uga soo horjeednaa u cambaaraynaynaa uga xunnahay in dad lagu xidho damiirkooda iyo doorashadooda iyo xorriyadooda inay xisbi ku biiraan oo odayaal sida la sheegay sideed odaya ay u xidhan yihiin keliya ay u xidhan yihiin inay doorteen inay xisbigan ku soo biiraan waxaan u sheegayaa xisbiga kuuliyee inaanay suurtagal ahayn geesta kalena xaflad jeer sare ah loo soo agaasimay oo ka qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee xisbiga wadani ayaa ka dhacday hotel New Burco waxaana xafladda lagu soo dhaweeyey taageerayaal ka soo jeeda tuulooyinka dhagax dheer dhalinyare iyo taallabuur ee gobolka Togdheer waxaana xafladdaasi ku muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay taageeraan xisbiga wadani taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii kale ee xafladdan ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa cabdiraxmaan cirro xisbiga wadani waanu kula yeelaynaa waa la qaybsanayna waa la shaqaysanayna waa u qabaynayna dagaalkuma jiro waxaanu doonaynaa nin dalka loo dejiya mas-uulaha madaxda wadani mar uu waa ceebe maamuus milkiya sharaf yagaa loogu majeertaayo maamul xumo yagaa looga baran leeyahay soo dhawaada soo dhawaada meesha halkan caawa lagu casuutay ee xafladda ku qabatay ee iyadu iskan soo qabsatay ee iyadu garatay inay xusbiga timaado aad baa looga mahadnaqay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyomarka kamid halkan caawa xafladda ku qabtay aanaa lagu casuumay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin xaqiiqaha oo muuqata isbedel isbedel wuxuu yahay in laga guuro qoloqolada in loo guuro xisbinimada inay tijaabiyaan aragtiyadooda tijaabiyaan inay u dooraan dalka iyo dadka hadba kaay isbeeyi karaa maanta ku haboon aada u mahadsantihiin hada cusub baa qortay oo ah somalilan ilaa qirabadeen midnimada somalilan ayaa ku guuri karta dagaalnimada iyo xisbinimada intaba muddada ay ku qabqaabiyeen dhallinyarada iyo odayaashii amuuma oo muddo ka yar 12 saacadood waxay muujinaysaa awoodda ay leeyihiin dhallinyarada iyo dadkaasoo abaabulay xafladda waa Bashiir Xaaji Ibraahin Home Cable TV Burco.